كويدي ميوسا وناك بدن قبلن إذا كمشاكيس هادو سينا دنتنا وجرتو مدريم كتا أديك مسق ماسق إنه لا دجال معي أو إذا كمشاكيس سينا صوتنا ما أنا بقولي بهدان هاي دتك حمر شيء ها عندك كل شيء هاي إذا كمان تشوفه الصومالي تشوفه إذا أتوتر هاي ما دام أتوتر يعني حرام فانسي الشيء ururka ka soo horjeeda ama waxyaalo ka soo horjeeda waa wax yar oo maanta aan dhameyn hadda ugu taas 8 kun aan gaarin ma fahmi war adi ma aad tirin ciidanku uu badan yahay ciidanka la fiiri maya waxa ka soo horjeeda ku yiri waa wax hal ay ka dhan saacad lagu soo aftiri kara ma fahmi saacada lagu soo aftiri kara miya dan ma kugu jirta adiga ciidankaaga in la burburiyo waxa ku sheega waxa jooga ciidan ama soo jooga maanta markii oo meeshii loo baahan yahay waxaad dareemi kartaa waxaa leeyahay marka dad fiiri ciidan yar oo kulantos ah waxay soo qabteen in hebel meel ka soo qabteen ay hebel soo dileen markaas hal diyaarada baxday oo soo qabatay maxaa intaas oo ciidan oo jooga hal maalin ay lagu fasaxo oo meel kasta oo dagaal looga soo qaaday meel soo aftiri karin hadda anaga ha suuq marka abo meesha joogo ku sheega micnaa in daacad loo ahayn ma fahamta marka aadina ii taageeraysa miyuud aalada hebel ka war hadda hebel aani marka aad taageersana fikradeeda farax ku raacay xaqiiqa ku sheegay oo sabto asoo daacad ma ahane ma yani fikirkayga kuguma cadaadinayo igu soo raac ma ku dhahay laakiin qaladka uu geysanayo dadka macaaradka yani hadda hadii uu qalad la imaado maxaa Cabdullaahi Farmaajo waa sheegaya because ani daacadahay dalkaas inuu ii dhismaan rabaa ma fahamtay laakiin hadduu qaladkiisa hadaanan ma arkin oo aan qalad ku arkin maxaa ka sheegaa waxa ka sheegaa mala because dalku dhisaya sax dadka ama waa isku raaceen inta badan dadku isku raaceen فيديو أسألك الدين فرماج وح قلد عمله مين قلد والله أنا هذا ما أركن قلد كيس أنا كلي وحيت هاي إنه جلسين هاي داسات وصدق كان محيه طالع وأول الصبحين داسات أنت بس أهاي يعني وح كلام بوهاي أو دليل dalku dhisaya waa arag magaalo muqdisho si qurux badnaatay stadiumki oo soddon ka sano burbursanaayo dhisay you know theaterkii oo dhisay okay hal uu sheegay hadaad la guri hebel oo dhisay asaga horta guri oo lacag soo ku dhisay meeshan ku dhisay hantiis dawladda iyo waxa lagu dhisay yani maanta inta dawladda kuwii ka horeey maxay u dhisi waayeen haya daacadta maxay u dhisi waayeen muxuu sheekh shariif u dhisi waayeen xasan sheekh muxuu u dhisi waayeen okay hal la ku faansiinay idbiso horta ku iimayna waa loo dhigay soo koob walaal macaan dad baadana ku jiray hay soo koob anyway hal la ku sheego waxa waay dawladda way dhismaysaa waxay leedahay anaga dadkeena waqti badan oo burbursanaa oo burbur ah ka soo kabeynaa fahamtay maamul kasta markii oo jagada haysto oo xilli waqti uu leeyahay system ismo ka dhamaado waxa la rabaa inuu kala sii qabto oo meeshii ka sii wado yani qoris ku dib ay noqoto wax walba si anaga mar walba aan adduunka la jaan qaadna maadaama aan wadan soo qabanay aan laakiin dadka isku dhijinaa هذا هيك ميل مصعرين بين كشة هذا دو هذا دجال أو دعم دلنا لو قلت شرطة ما لو قلت دجال ما وحي no دجال مربنا دجال مربنا أنا مركب وحي دجال سوي كرم كحاوة هنا وأنا قلت بدك شيء مفهوم ميمد أو دنت لو تنزله شعبك هذا يجعل هنا ما حسمينه شعبك هذا ربنا مع عبد الله فرمان هذه كمان شعبكم دورشة سوق لك شلون دورشة شعبكم اللي بيسمعنا دورشة شلون أقصد أوكي دورشة هدوك كسر لعبت محد هاي صندوق كين معارض كهدو دورشة اللي كذا قولي سنو محا سميني سين أبا عارف فيري مهم ده حكي صور كذا وحواي ودن كينو دورشة قلب مركي دورشة قلب أنا بوارنا دورشة ودن أول دورشة oo doorsho ku soo baxo jacayl iyo oo ku soo baxo oo suuna oo ku soo baxo waxa ay diiday wadanka inuu sii wado yani mar walba inay doorsho soo raba good point okay thank you intaas bas ka raba aad ma santa haya buu waa kaaga mahad celinaya sida uga qayb qaadato oh my goodness hello السلام عليكم solo waa ka qabanay nasiibka waa laga soo hormaray haye adoo soo koobay dad aad u badan ku jir ku soo dhaw barnaamij wiilka aad ka horeeyna waa arkaysa isaan u doodayna aragtidii waa la yaabay way waa soo dhaweynaa fikirkiisa dib ma lahan fikirkiisa dib ma aakhirku waa isfahanay Soomaaliyeed waa kala aragtidu wanaan kartaa ha may asagu uu roon yahay mucaarad waa laakiin uu fiican yahay wuxuu dhahay danta guud ah mucaaradnimadii in xal wax lagu
daro oo caqliga in la isu geegeeyaa fiican ha macaar ana qodob waxaan iyo eray wax soconaya ma aakhirkii wuxuu yiri waxaan ogolahay buu yiri doorashada haddaad iga raysaan waa ogolahay marka waa roonye maxaa laga rayaa maxay meesha ku hayaanba wadanka bir maaha ummadda Soomaaliyeed meel kasta ay joogto sanayay madaxweynuhu waa qabow yahay qabowga ummadii Soomaaliyeed uma soddon sano la isku diraayay oo isdilaysay oo dhaqaale iyo meel walba lacag kaga furan tahay muxuu ku hadlaa wax lagu hadlaa ma jiro mid kale afsalax ku dhag sax waa afsalax ku dhag inta Soomaaliyeed oo wadanka lagu burburinayay baan dib u celinayay misna ka celinaya maxaa la qof wali mas'uul oo afkiisa ay soo marto ma jirin ma garan صح lacagtii wadankeena lagu burburinayay in la dhoo dib baa loo celinay wax suurtagal ah aan ka yeelayno male siqiir wa kabiir ummadda Soomaaliyeed meel kasta ay joogto arab jaamacada arab baan midaysa dad islaam aan nahay islaamnimada naga dhaxaysa wax kale oo naga dhaxaya iyo arxam shalay markii uu wadanku burburayay ilaahayeen lama tagi karo waa bahala galeen Kenya hal la tago iyo dhulalka kale hal la tago iyo imbigaantina nagu celiyaan bay rabaan shalay Turkiga uun baa noo soo wax gurmad noo fidiyo xalaala madaxweyne Erdogan baan hayna markii ay arkeen bay dirciyadooda waaweyn intay soo qaateen bay soo hashleeyeen carab oo yimaadeen صح wax allaale waxaan ka dhageysanayno qof carabana wadankayga ma xukumo waxa loo celinayaana ma jidho iyagu ma celiyaan ummad Soomaaliyeed baa ku dhibaataysan oo ku xirxiran meel kasta dhaqaalihii ay ummadda Soomaaliyeed bay banaysteen ay dhahaan kan waa xagjir hal la qabto kii xogaa ay arkaan businesskiisu kor u kacay waa la tartiilaa Kenyana waa kula dhaqaalahoodii iyo lacagtoodii lala haray ma garad wax carab aan ka dhageysanayno male odayaasha iyo isimada iyo cuqaasha iyo waxgaradka murwooyinka mudanayaasha waxaan leenahay meel kasta ay joogaan inay u istaagaan xornimada iyo cadaaladda iyo dawladda inoo iftiimayso inoo muuqata qabiil 30 sano 35 sano aan ku soo jirnay way isku dilay way isku dhagaray way isku leynay faa'iido ka soo baxda waa weyn صح wax faa'iido aan ka hayno maanta male ninaan aabihii ama adeerkii ama walaalkii la dilin ma jirto صح waa kasta mid ka nin gurigiis ku gubtay meel looga doono iyo cid loo dacwado toona ma jiro laakiin maanta nidaam sax ah oo cadaalada maamul goboleedyada in laga takhalusaan baa aaminsanay aan fikradeed waa runta iyo 4.5 iyagoo qabiilaysan weeye maamul goboleedan qabiil ahayn ma jiro Soomaaliya waa ogna hadda waa 4.5 ay ku wada fadhiyaan ayaga dhan marka ummadda Soomaaliyeed waxaan ugu baaqayaa calanka shanta geesle inaynu soo dhaweyno madaxweynena waa haysanaa maanta inaynu ku faraadayno oo sidii aynu u taageeri lahayn aynu kana keeraya kan 30 sano wixii la heli waayay la heli maayo maanta oo qabiil lagu heli maayo maya ra'iisul wasaarahana waxaan oran lahaa dad talayga yeelayo inuu xilka iska tiriyo oo dhaho qof dhaama ummadda Soomaaliyeed dib u celi ma sha Allah صح ummadda Soomaaliyeed maanta meel culus bay ku socotaa waa ognahay xukuumad dad soo furfurta oo meel walba ilaa Seychelles ilaa Liibiya hadda Facebookada waxa daasan dhalinyaro Soomaaliyeed oo meel walba lagu helayo oo lacag laga dalbanayo koronto lagu qabanayo ha صح صح in la soo daldalay ummadda Soomaaliyeed John Garanis baa gabdhaha lugta wada xiran yihiin oo South Sudan ugu wada xiran yihiin صح yaman bay ku dayacayiin meel walba ku dayacayiin dawladdan kaliya oo dadkii shacabka ahaa u hanqal taagan oo rajada wadanka maanta aan ka qabno aan uga qabno waa aragnaa rajo fiican bay meel wax marayaan ummadda faraha laga qaadan leenahay dawladda ana lala shaqeeyo maamul goboleedadan iyo hadafkeeda waa gaarayna hadda waa xal wax la mooday maamul goboleedka oo heer walba markuu meel goostay oo curaar ka dhigtay oo xoog baan ku haystaa yiri waa ogtahay maanta xaaladda wadanku marayay iyo maanta meeshu marayo waxay jirtay magaalooyinka iyo gobolada gobol la isuga bixi jiray ma jiro maanta rajada inuu qabno waa rajada ugu fiicnay adduunku inuu dhowr dawlad baa soo socota mid kale carabi waxay u damiyay digleedahay ceelasha shidaalka hadii la soo saaro Afrika waa ka istiraajisanahay wax badan baa ku duugan wadankeena haddana way rartaan deemanteena iyo dahabkeena xalana waxaan maranayaa waa ku taabtaarinta ha waan ka warhayaa xalana waan ka dharagsanahay soo agartama marka in adeer waxa wadankeena iyo macdaniisa iyo dahabkiisa rabaan inay gurtaan dawladay wataan meeshan la dhooso qadara bay hadda saldhig ka samaysteen saldhiga ay samaysteen dawladda reer galbeedka uun bay u yihiin imaaraadku fajaajuusin reer galbeedka u shaqeeya galbeedkan ay u shaqeynayaan wiilka xalay la soo hadlay oo sargaal yaa tahay soo saas maaha xala waa kasoo qayb gashay soo maaha waxaa taa umalaynaa wiilkii dhahayay sargaal ahaa ha si fiican okay ما شاء الله
marka walaalo wixii dadkan horta dee cawaan badan baa iska jira dad ummadda Soomaaliyeed nooc walba waa leedahay wax kasta waa leeyihiin marka dulqaad badanna samay maadaama hooyo Soomaaliyeed tahay oo halka ficil iyo diig soo fariisay waana kugu mahadcelinaya wax walbana waa ku soo marayaan insha Allah biidillah karim wax ka nooc kasta waa arkaysaa inta faraha dadku ma sinna ma nin turbaantu cilaaq dalbay ma yeegad adag sameeyo insha Allah horena u soco waana ku garab taaganahay hadaan nahay dhalinyarada saxda ay aqligoodu saliimka yahay ama og midda kale qurbe in ummadda la keeno la celiyay ku fiicnaayeen wax badan bay ogaan laayeen dad badan oo baxsi guriga jira dad badan oo baxsi guriga aan ogeyn muwaadinimada iyo shakhsiyadda iyo waxay tahay ninaan dhul marin dhaayo male baan maanta oo dhan ku hay ninaan dhul marin dhaayo male marka nooc waxa jiraba la aragtiyo shilinka yar shilinka waa ka weyn yahay wadankeenu waxaan awoowayaasheena heerka ay soo gaarsiiyay waa ogtahay gumaysiga Afrika dawladda ugu horeysay oo lagu weeraro diyaarado Soomaaliya صح ما شاء الله صافي marka dad badan oo reer Mareykan ma soo hadlayaan way jiifaan ay shabeellada hoose waa ogtahay Talyaani laf waa ka laqwaayay beesha laba beelood baa halka ka dagaalamay hadda ahaatee deel ahaan iyo shacabku waxa hogaaminayay midna Sayid Cabdulla Xasan midna waxa hogaaminayay Fiimaan Rafil waa dagaalkii shabeellada hoose oo jaamacadda la foole waa awoowayaasheen xinjirahoodii iyo dhiigoodii iyo lafoodii baa yaal ma garan صح marka ummadda Soomaaliyeed bahashan meel fog baa laga keenay dayal bay u arkayaan wax badan oo waxa jira intii burburka aniga xitaa dadkii burburka dhashay waan ahay laakiin wax badan baan soo arkay wax badanna waa soo fahmay ma dadkii oo burburka joogay oo wax walba soo arkay oo aniga iyo adiga iyo anu burburka 1991 iyo ilaa 2007 xamar waa inta ka soo tagaan haddana ku noqonayay marka waa ka warhay dagaaladii oo dhan korkaanaga ku wada dhaceen marka dadkaas oo kale waa waaye arag moogta si fiican marka insha Allah soo gaabi oo maxaa ku soo gowdaweynaysaa insha Allah wax fiican baa wadaa Allahna ha ku barakeeyo dhammaanteen walaalahay waa jiraan ummadda Soomaaliyeed meel kasta joogtana waa salaamaya waxaan leeyahay midnimada meelaan ka noqono ma joogno midnimada loo diyaar garoobo ana loo istaago qabiilna waxba inoo qaban maayo Allahna ha ku barakeeyo ku ducaynaya walaal kulligan Allahna barakeeyo aad iyo aad ba kaaga mahad celinaya sida sharafta oo uga soo qayb gashay hayo walaal assalaamu calaykum aad iyo aad ma sha Allah reer Mareykan waa hurdeysaan laba telefoon waa arkay reer Mareykan 4 saac ay noo hello hello السلام عليكم إلهي أمركيس بدنا مسكون حياة وعم كعقبته وعلى كسر مرويا إذنك هلو عليكم السلام ونسودو برامج لايف أكو جرته ما أصلاً هاي مرة بوينا المجاعي الشيء لكن أفكارتي إنها رواينا ليتو حارة أوتها إن المجاعي مشي أمني كمو يدينا مجاعي oo ma santahay marka horta aad iyo aad baan uga xumahay waxa dadka Soomaaliyeed haysta elkas صح الو هلو ويلك حقوق قبته هلو هنا الو قدك ما كهلاوي اوكي قدك كهلاوي ملينا الو عليك السلام سودو عدك فرنا سك سوق عدك فرايا ملو مقله قفا قدك كجريسو اوكي هذا كفر كرامك هلو سودو هلو السلام عليكم عليكم السلام سودو ولا معن الحمد لله وكوفي عام ولا لو waxaa kasoo hadlaya moogtahay wadamada qurbaha aan waxaan ahay dadkii Soomaaliya ku soo dhashay صح marka hooyana nahay laakiin alxamdulillah rabbil alamin wallahi wadankeena waxa ka socda waa dhibaato صح wala inagu soo duulay Carab ay inagu soo duushay ay Ethiopian iyo Kenyan iyo wax iswata marka
ilaahay ummadda Soomaaliyeed bogayga burcada Allah isku mariyo amiin ra'iisul wasaarahana aad buu u qaldan yahay waayo wuxuu moogtahay waxyaabo badan oo qalada ayuu galay dadka maxay ahayd wax garadka culimada dadka wax fahmaya dadka in damiir ku jiro Soomaalinimo ee dhiig Soomaaliyeed ku jiro maalin walba dhiigdaata inaan dhinta hooyo agal maxay ahayd sidoo maxay ahayd maraca qaada qaar ka dhaawacma qaar ka dhinta looma baahna moogta marka inay ka foojignaadaan dagaal dambe iyo dhibaato dambe oo dadkani ay dhibtan mar un ay ka baxaan intii Soomaaliya lugeega isku taagta anigu maanta ka horba ma arag be ma sha Allah صح madaxweyne fiican baa yimid nimaan dadka boobay oo dadka dhacayni baa yimiday guriga ka dhisanaya meelo kale hey waana soo wada mareen madax hore waana soo wada mareen maxaa loo amaani waay waana soo wada mareen Soomaaliya waxa loogu talagalay Carabi ugu talagashay anigu waxaan ahay dadka Carabta ku barbaaray صح Soomaaliya waxaan ka tagay aniga oo Yurub ka tagay haddana waxaan joogaa wadamada Yurub baan joogaa waddankayga waan ku noqday waan ku noolaan kari waayo waa ka soo taariikhay ma fahantay alxamdulilah rabbil caalamiin meel labadaan joogaa meel labadaan ciyaal ku haystaa laakiin waddankayga ma aha dalaada lahayn dareen ku joog weeyaan dareen ku joog marka waxa weeye walaalay dadka maanta wax fahmaya ee inuu wax garanaya inay carab horto in wada hadlaba maha in Kenyaata xun oo madow oo maxay heeday oo gaala in lugihiisa hor joogsadaana oo ma fiicna horto ummadii Soomaaliyeed ayaa Uhuru Kenyatta ra'iisul wasaaraha ka dhaxgalo ra'iisul wasaarihi ummadii Soomaaliyeed Uhuru cagayiisa ayuu nageeyay marka kama yeelayna دليل ما محل ويا محل ودي مرة محل وقت تقالمها محل ثانية محل قميص ولا تقالمها تيجي منه وحش مركها وحوي رحت النيل كان رئيس الوزراء ما هو رئيس الوزراء توجا أنا أفلق هذا هيكون نقطة ما فهمت لكن ما تو سو شقتك ويا هذا سو شقتك عرفت سو شقتك لكن أمة الصومالية ذيك لا دمار يسع أي أم قد ده شخصيات وطا صح ده جود موته ده كان كلي أم قد والله ولا تشنا ولا تورا مش ولا دافنا يا ما أنت عيد ما دي ما أنت أم حن فرحة ما كان لك عيد صومالية دو شقينا قارنت أدي ما فهمتي أنا والله بالله فرحة عيد ما شاء الله تبارك الله وحوي إني هكي جوجان ما أنت وقص السعودة ما شاء الله أنا ومدة الصومالية عبده استدعاء كل جيش الصوماليات بقار بدن أو جيسيالة كذا وعبد الله فرماشة قال أوديك ما بوحة أنا عبد الله أنا مذهبين مقابل كي جماعة شاف كي قد كده مثلا نقول روقي بعنا هاي ما فهمت صح لكن نين كان ندامة كل شيء الصومالي وارنته ما شاء الله كل بدن روقي هالشوجان أما كونفرنس شوجان لو يبغى يقول تسدع الشعب كيوم فقط مايا لا أقول بالمية قارب بدن أنا هذا يميلك صح وارنته ما شاء الله مركا ولا علي أنا ما أنت يجوا بالرئيس إذا عدوا لي كما هذا لكن ما شاء الله أنت أصوات قلي مركا ولا علي ومن الطمارين وندعينا يا محمد عبد الله فرماشنا وندعينا يا وحليها كشوف تماهر وقصي الصعود تطبقنا الشعب الصومالي وعيدهم وجوه الرئية ما أنت عيدكم شهر فوق كشوفته صح دولة الصومالية ده شقكم الحين لكن وحكوا مركا ذلك تضل كابور اسم صح ما شاء الله قرنمada inuu wax ku nahay mooriyaanta hay meelaha wada istaagay dadka kolba maxay meelaha is istaagi jiray wixii ma jiraagti mid waliba mushaharkiisa ankoodka ugu soo dhaca mushaharkiisa iyo wuxuu helaa raashinkiisa صح qarannimada kala qowliya ma fiicnaba wanaagaas laga dhaxlaa qarannimadaynu u wada ordayno waa inay caruurta yaryarna noo helaan caafimaad free school free mara ku noqda ma haystaan waxa ma midba joogo nin walba kiishintu naga buuxsado naga tagaya joogay insha Allah waa ka gudbaynaa waa isku duubnaanaynaa shacabku meel kasta adduunka ka joogna haddana wax waa fahanay sidii hore uma nihin shacab hadaynu nahay ما أنا موريانتا ولا سكدعيا موريانتا
mooryaanta noo soo shaqatiga calooshooda ka shaqaynay calooshi ka shaqaysta annaga noqon mayno caruurta Soomaaliya joogta inay xaaba noqdaan ma hadde waa inay wax fahmaan waxaaba inay noqdaan maaha oo iyaga inta dadka lagu ololiyo ninkani beritoole oo ka qaata diyaarad ayaga unbaa kabaha lala dulmari buudka lala dulmari inta maxasta ah unbaa la baabi'in oo meydkooda la wari ilaahay ha naga qabto inta nagu soo duushay ee dhibaatada nagu wada ilaahay waxaan ka rajaynayaa waa maqribe inuu ilaahay naga qabto inta saxay wanaagsanna inuu ilaahay isku kaya soo duubo isku kaya soo dabaalo aamin ya allah ilaahay rabbiga rahmaanka hayo walaal asiga ila albaabka samada marka walaalay salaamu calaykum umada Soomaaliyeed ee dhageysanaysana meel kasta joogaana waxa weeyaan hore u socdaan dib u noqonin insha allah aad baan kaaga mahad celinaya fikirkaaga wanaagsan أنا ولا لنعاني أبغى السلام يا هاي معان قولي هلا السلام عليكم وين أنا سبب بقول إن الصومالي يا قابل يا عم أنا بتاعي الصومالي ملا قصول بقص الصومالي ما كسوت كذا قصك كوتش وكبن ولا وقفك الداري قلبك ما وقتها إن قلوب تعرض هداش معك بوت صح كفول إسمعني بس ما تكفول إسمعني بس ما تكفول إسمعني بس ما تكفول أنا تاجر الصومالي سبحان الله سبحان الله أكيد حلوة كم صح because وحوي حق وعدل صح صح عدل صح قصدك يقول إن الولاء خطوني نعستاكم وحق وخلدان صح marka waa shay aadan ugu farxaa wallahi dadku maaragtay maanta muqdisho nuur aan uga soo baxaaya waxa weeye ummadda Soomaaliyeed way hadii maxaa laga jiro cagaha isku tirayaan iyo gacmaha ha wallahi madaxa laga dilaa Soomaaliya wadamada ka buuxa wadamada madaxa laga galay dawayna marka madaxii hadii la galo ee kullu wax ku doomaraysan waxaan qowwaala لكن ما أنت الحمد لله إلهي صار دورتي وإلهي نور دوري وإلهي وقدم معي ومد الصوماليين عجها أبتاجوا أي إنوني ما شاء الله إله نود إله نوس علي منافقين في ومدنا وقوى الصوماليين بمد صار شعب حي صار شيء دمان كي تصبح ستة تصبح ستة إنه صار تصبح هي الشيطان بالنقضة إله ونقطه كاسنا كتاب إله كلاسي وأمد إله أولاسي وأمد إله يروى الشقينا يا وهذا خاينة دوك والله منافق بنورك ها والله منافق نما كبضرم بوحة مسلمين والله الملك وأنت الدين الشيطان كاسمه هيستا صح أنا هيستا بس هذا الله هذا بلون للجلاية هذا بالشيس الحناية القدس اللي ماشي كل تيرينا ناس على النهاية وكان نيكم هدوء استطاع يحسن وحوي ما شاء الله وما أروح هوية وحوي هوية دت بدن وعن باكرة مثل ما أنت ديدنت وحبوش تطلق من النوران صح مثل هذا النوران مايو بديها صوب وإسلق علينا صح من ديها ساقعة تاجنت يا ديجا صح ولا لا دقالمية وعدد واوين ها ما شاء الله لبا وانا دافت لباتنك كلام نينكي غارا والله يعلم ما دحي كرت عليك السلام الدنيا أنت ليش رأيك وقتها يا وضمن أقصى على ضمن أقصى قاعد ضمن أقدر كان صح برامج ما شاء جريسان غيره الآن كله هذا ما هو هاي
dad shaqeeyaa la yahay because dadkii la raafay mustaqbal ma joogaan because intaasoo milyan oo qaxoontiya sanadkii soo geliyaan maxay ku xisaabtanayaan taagiska cashuurta waxay soo gelinayaan maaha iska noolo meeshan anigaale ma taalo no dhulka waa la wada leeyahay maraykanba waad aragtay intuu dad soo kaxaysanay dadku wax ku yahay moogta dad baa wax lagu yahay annaga waddankanaga in la maal gashado oo uu nabad noqdaan rabnaa oo adduunka oo dhan uu maal gashado haa adduunku dad buu wax ku yahay dad haddaan lahayno maxaa lahaynba duunyo lama hayee qofaa business la imaanaya qofaa ID wanaagsan la imaanaya yes qofka wuxuu keenaa waadaruxun dhex joogno dhibaato haysano habeen iyo maalin taaganahay jaakad male baraf male wadaad weesha waddankeena sooma حبيت عند أني ما دارد حتى كل شيء تقول كوسو موالم تهاي مقالة مقدشان كوسو كرويون كودش أنيقة كبسر عليانته والله بالله طلع مالك الأمرات سنتين قولوا يا دحديس لك قرون جري باباي قولوا دحديس يعني هذا مقدشة وحويان ضل الله يا بيسد ويان وعجيب والله سرع سوا وش راح دبيرال وحن من عندي من عوين يصيرون وصحني والله يعني عدانك ما تعدانك يا وإحنا قلوا في العيد ما شاء الله صح صح حداك إيش تكتب بترافق بسشة كل والله بير ما شاء الله تبارك الله يا ويصابوا عن حاجة لا نقبرها تعب قدرت بالآن كان تعب وإبراهيم كان تعب وإبراهيم أنا كسر بقول واحد وراي ما أنت إن الدولة الخارجية من عستاجنا رب اللي عارف يحول بقى ما أنت كان عادي فرق ما عندي مرة حبيت من يسمينا يقول كل شيء وبينا ينقرنا يدعي هاي يقولوا خلطنا من بعيد من دول من الأخاء الذي إذا ما يدرى رشدة شوف شو يقول اسمه شيء عياري وتكلت هذا عمي عيدهم كامل ما شاء الله ما شاء الله إله النوسيات ما بالله فيرين كرين واد وقيد واقي وحس الشيخ شوقي $100 بيري قاضو أما إسكبح ما شاء الله إله السياد قرح صح ما شاء الله تاسم كيسنا قرن ما كيسنا بيله هلين دكتور هلين عقماد هلين حاسس كودي وسهلين بيله بسيله نقلت ونزلوا بتشيبوا وبسوا لعابون ما شاء الله ما شاء الله وحوم ترى قبيل هدي الدين جنت تعيش فيه هدي من حا وحقف ما شخصها أو هل كان ينافس أو قبيل كل مكان ما في هلاي بحبة لكن ما تحتاج حبوب انتو وفرعون يعني الشهيد يقرن ما دفاعي وداني تعيني ما كعب عيني كان وصل مقنا وعن صل مقنا صدق قال 5 سنة أو 8 سنة أو 5 سنة أو دوران إلا أنت ده تعمل كتير تجيني وشجاع تعالنا إنه وصار كذا ما وصل maxaatir ku soo celi baay 10 sano kale iyo 10 sano kale maxamed cabdullaahi barbaaji 30 sano إنسان أوكي أو معلم أو مسدح بقول بشي الله قريقة صح وليبا نقول عروض تشتون كمدينة يستبر عدود يبوك طول وارس يمشي ساعدون صح والله وأهرن آد ونفس صح ليش ما شو من قرينا مري ها وأقولها أيام شو من صوت نانو سكون ونفكنا على عندنا دولة دانا قرب تاجن دولة نما وحلوية دولة دانا قرب تاجن محن عاي ها دولة وحلوية أباي دولة دانا قرب تاجن خير الله سيء الله سو هذي يكون ها يا هذا مربنا كوركشن
eelaboorka Mareykan aniga aad Mareykan isla joognaa eelaboorka Mareykan ka waran lacag inta leeg ba lagala dhoofi karaa Allah my goodness waa min laandiri yaa lacagta karasho ku dollar ba isla xawaalada waa la qabsaday waa runtaa $1 markaad diraysid maxay kugu dhahayaan xawaaladaha waxay ku dhahayaan ay dhigaaga keen waana cabsanayna anaga $1 ma dirayno social security kaaga in la geliyo waaye social security kaaga in la geliyo waa waa ku jira in ku weydiinayso laakiin markii lacag diraysa shan iyo 10 kun way cabsanayaan eelaboorka ka waran eelaboorka oo Mareykan 10 sano oo xariga 10 sano xariga ha ma arkino si loo cabsado والبوت خلوه قبتي أيان لبسينا والبوت ما بسوق جرينا محفظي عندي مقرنة صار أيان لبينا وعكني بوده رئيس الوزراء أنتو سو استاذ دقني ما دي سيري كور وإذا كرر للجرينا العكتين وإذا هنا حلي قربتنا صوت دونتا بل حولها سمحكوا سمعنا ننكا حولها كاس رئيس الوزراء ما هي ما يستغرق حد وانت أو يسوي عند عيودا أنا حد يوكلني بالآلة حد يوكلني إلى حد تابعكم ويسوي بس يدشته ما درتي هاي كيف بنوصل صمين معي دور شو راح مر عندنا ناقو يسوي يوم حكيم أكيد كده الدنيا يعني إلهي ما فشليه مثل هذا ورا قيرون نقطة عروف هاي كمان على التاجية ونوتي ودعي وبقيدي وسجل أمر رعاتي ومسكوا الصلاحين وأرجوك وحكسوا بكي سكوا هاي موسيقى عبد السنة عمر إسلام سيرة قبيلة يا أيها إذا هاي الخوشة هذه أول باي نفسه بيقولي إنه كنت مجرد كلام بسوق وريسو وقفي على كأنه بلون خديجة ديري وايس عيبس maxaa ku soo gabagabaynay dad badan aan ku jiray marka abaan soo gabagabaynayay saaba ka ka hay maamulaas waxa weeyniya soo ka qaadayay ka qaaday sidii reerihii iska lahaayeen xiraad waxay la tahay ma garafiyadu waa iska tahay oo awal soo guriga waa soo xirnay Soomaaliya waa soo xirnay صح ما شاء الله كمان بيقول نحن كان عشرة دور شغل أنا دافع كده عندنا محاكمات كيسة أصلا كيسة مالية محاكمة الكينة هذول على صح إنه هذا سيدو كسر سنة ولا يقارنه حتى يقول إنجليزي يقولش يقولون بدل جس حشيش ترى من لقاها سمالي لا تاني وأسوي كسر سنة هيدو كسر سنة صح صح والله كسر عوني صح ما كان يمكن يصير موت شيء الشيطان يوصل قريبا الشيطان في الله يقص إن شاء الله هذه أدبك يا جمال علمي هيا I love you too معنتو باي hello السلام عليكم وعليكم السلام ورحمة الله وبركاته سياسة ولا سودو حبيبتي وفي عنا معنتو سودو برنامج لايف أنت بنايا هاي أنا برنامج بجرتك سيدا سامو قوشة وعي لكن قبل هذا وص أكبر يصدم ده ويقول داراتي وأسكت هذا يعني صاص لنا سمعني ضد بدنا لقينا إنه بسوا عن برنامج ضد بدنا كل شيء بلقيا ما ضد بدنا سوق وعتماي ها ما يا أباي وعبارة عن قصة وحي حتى ما شاء الله برنامج كهذا لسان برنامج في عواي وأنا لو بهاي برشة إنا وريب سبيشال الدمر أي وضدك كوبادو اللي بتكستور عضو نمبر 1 يعني أسيب الصق إني هذا ضد يعني أكتيفة أو إن أول بصوت جدو أركتي دير له فهمي كره حالة جرو عد كود إيبن كره كديبن كره كدجالمي كره وحيابها قارنا دي كره مايا أو إلى هذا ضد قلنا نقطة ضد دليرة سبيشال الدمر هويوينك المهم كوريناي مركب أباي هرتويل هدايك سوى عبيد مدحوينها فرمان
farmaajo muxuu qabtay ma fahamtay صح qof kana sidiisaba haduu uusan waxba arkeenin kama dhaadhicin karti waxaan aad arkaysid adiga adii karti ma dhigi karti waxaan uu sameeyay qofka ma fahamtay farmaajo wuxuu sameeyay qof walba uu ogyahay waa isin datirayaan ilmaha yarka ay dareemi karaan ma fahamtay oo dowladnimada weligii arkin nidaamii kala dambeyn arkin مقدشو ومدح ودنك صح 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 farmaajo wuxuu qabtay haduu doonay in loo sheegana waa u sheegaynaa qol wax oo maanta la taaban karo qabtay wuxuu qabtay dowladnimadii nidaamkii kala dambeyntuu sameeyay xushmadii iyo dowlad qofka wadanka dowladiisa maanta in la ixtiraamo adduunka laga ixtiraamo sameeyay yani qaramada midoobay maanta yani dad magac ismacad ku lahaa ka noqonay adduunka iyo dowladii internal affairs lagu hayn jiray maanta ixtiraam iyo sumcad ay noo hayaan صح badii aad ogeedoona lagu haystay wuu soo celiyay nidaamkii iyo ciidankii iyo maasha Allah maanta inaan dad hawadii ku faani karana hawadii buu soo celiyay hawadii Soomaaliya soo celiyay ma garatay boqol wax inii dhalinyaradii wadogeed adduunka Liibyo ku soo celiyay shaqo abuuray oo dadkii shaqo u sameeyay dhalinyaradii dawlad jacayl iyo inay maanta dawlad dareemaan xamar wuu dhisay ciidankii wuu dhisay waxay qiimeynayaan waxay aragtidooda iyo waxay iga jecelyihiin kaliya qof dhan ku qiimeyn laakiin boqol qaadkii uu joojiyay alla wuxuu qabtay yaaba soo koobi karaba halka kan marka qofka haduu rabi inuu wax arko of course wuu inkiri karaa laakiin farmaajo anaga ma soo koobi karno runta markii laga hadlo hawadii Soomaaliya oo waxay ugu darnaayo dadka wadanka lagu gumaysan jiro xataa wadanka inuu xor yahay يعني حرمتيسا لو قفي عد بو يري قفي عد بو يري doorashada قفي عد بو يري in la midoobo ugu tala gashan yahay waxa credit uu ku qaadan karo sameeyay laakiin dadka waxa uu muuqda kaliya dadka ayaga shaqsiyaadkooda danahooda ay ka dhaxalkan kaliya ama inay waarkaan mucaarad qofkana wax iska mucaarada ma qofku waa inuu markuu wax mucaaradayo wax asaga yani dhibaatada ku ah ku mucaarada ma laakiin hebela waxaan diidana waa diida ma qofka dhalinyarada maanta anaga la midka oo dawladnimo arkin oo sabab farmaajo ku diido ana ma garana haduusan qabiila waxba u qabanaynin oo iska taageerayay qabiilka muxuu qabtaa wuxuu ma nasiibay class biyana waligeed dadka لا wuxuu nasiinay lama arka qabiil waxa uu nasiinay farmaajo ku qabiil maaha hadana wallahi exactly maanta ninka kaliya dooran laha oo dheela dalka ha maamulo maxaa dhacay mustaqbalka caruurteena u naxayna waxa ka dhaxalka danahayga mustaqbalka caruurteeda nolosheeda inay mustaqbalka soo socdo inuu ninka kaliya wax xalin karo inuu yahay marka dadkayga ma inay u fikiraan si hoose waa inay u fikiraan future-ka 30 sano 40 sano 50 sano soo socdo dan noolaadid qofka waxa u baahan tahay si dadku u nooliyeen oo noolaadid ma bad farmaajo waxa ka dhaxragnaa ami noocaas ah runta marka ka laakiin ani mid dardaaranka qab waxa waa dhalinyarada dadka aan dawladnimada arkin waa inay wadankan u istaagaan wadankan tuugta shanta xaba ah oo maalin walba dhahay sagaashan koodiya lagu haabana waa inaan iska dhigna waa inaan dhaxal waa inaan runta u sheegna waa inaan dhahnaa wadanka anaga askara ayaga maalinkiiba maalin walba markayna dhahayaan burbura dhacay maya wadanku waa isla leeyahay Soomaaliya oo dhan buu ka dhaxeeyaa wadanku way qaldan yihiin boqolkiiba minority-ga naga dhiga marka dhalinyaradu waa 75% jamaan bal dhahay waa inay soo wada kacaan dadka wadaniyaasha dhan waa inay midoobaan ay gacmaha isqabsadaan minority-na ka noqon ma wadanka waa inay majority-ga noqonaa waa inay dadka cudurada noqonaa waa inay dadka awoodda wadanka liid gareyn karo waa inay noqonaa 4.5 inaan ka saarno waa meesha qof iyo cod 4.5 وانا ماشي كبحنا او ودنك إلا أصلنا هذا واجري الجلعبة يسيشمو هالو قلت لك الودن كيلو اسكدب وريقو آخرية الدنبا أنا بوضي وضوء أنا قلت يدي ما أنا قلت هذه ما يعني وحا لو قلت لك لا ودك لكن وحول وحال وقار هذيك فالماجة إذا 4.5 أي تاي حتى أنا دك وحو بري النظام لقونا ولا كرو إنه الدولة نملا صمين كرو دك تسمفن أو دك وين يجب صناعين دك معاه من سنين إن وحول هلي كر لكن ما أنتو وحنا من سنة dadka inay ku jiraan boqol farmaajo kale laakiin waa inay subad gareena waa inay dadka rabeen inay amilka saaraan dadka inay inta tiraan aan dhahnaa no waxa aragna way ka duwan waxa adiga arkaysid ninkan hadda oo raawla la dhahayna cause problem ninka waa nin dad kala jeebabkooda ku jira wuxuu sameynayna exactly qof walba uu u jeedaa so we have to ignore waa inaan iska inda tirnaa waxyaabahan ay buunbuuninayaan nimankan mooryaanta oo maalba rabo wadanka inay burburiyaan anaga dadka gashanaya jeebabka ku ridanaya maqaalaba dhahaya 19 loo laabanayaana waa inaan codkeena oo dheer aan ku gaarsiinaa no
ما دعيس دجال مرة بنبع نبع سعاشة دليرة ده كسيدة ده كلا سوق اللي كلا لايفك وإني لايف سوق كلا وإني حبا وإني قبيل كفو جارة صح قبيل كفو جارة قبيل هكهلنا دليرة مركاتين قبيل كيس كده أيه وحبيبي مطري قبيل وحكاه عشان تنتيني دنيني وحيني كتر إيديا قبيلك وحبا ما نصمن تاتيز ما صدق سنة وكدنا أنا جوابا يعني ما أنت كوبا يعني دليرة ده أنا بمستقبل في سكول ما يستان دليرة أنا برامج سكول ما يستان نور ما يستان مستقبل صوص على ما يستان المه ده اللي دونا حتى مستقبل ملا جنريشن كهذا ده دونا حتى نور ما يستان سو محلو بها هنا أنا جماعة كعنو أنا جماعة نولين وربط كوال بتبادي كرا كلي وحوب هنا كل ويلو ساق على وده فرما جرنا ما هذا تسوين الدريان صدقي توجي ويل SYL صدقي تمكي ويل SYL ما أنت كحب بدين أنا كأقوم بدين أنا وحي لا جيفان هكا أنا لين حب نام واي ما لو بعرورتي دمر كلا ده مظاهرات أنت اللي سكت عروري دمر وحنا سو كرديانه كل ويلهم دليرو حوجنا ولا بتجري على ساقعيه ودا كان حتى أنا فرما جرنا نين كستو كده بعضنا والله مش جوجا وقتجينا كليا كفلا محيو تكتوغا ورنيا ودد أودودي قعدت كجرتها دلان أركيني سوماليا كار دليرو هكا عام دليرو رنتها شيغان قفتو سومالي أباي هذا الكويتي قفتو أولو جيد وهدن لو سعبتو واي سوماليا كو أرغنا ددك أفك ديق كله ودد سودلي وقائمين واي قاعم كديق لي قرب سيناي دد سو عني oo dad soo halaagay aqrab la siina subhanallah maya muxuu u taraa reerka muxuu u taraa aniga waligii alle reerkayga waxba ima tarin yani qabiilkayga waxba ima tarin hooyada aabahaygu simple waa familkayga laakiin qabiil waxba ima tarin haddana maana odina ina yani sida insurance camal aan ku jiro insurance oo for life waxba ka faa'iido insurance hatta maalinku dib ugu dhaco waxa ka faa'iideysa laakiin insurance oo nothing waxa laga faa'iideyn oo maanta hadduu kaarka gashto hadda ninkii la dhahayo hebel John maalaha bal maxaa lagu sameeyay ninkaas sumcadu ku lahaa ciidanka dhexdiisa waa ogeed kariya Saadiq John waana marsaday maanta rabbanaaka lagu tuuro wax alla wuxuu faa'iido ma maxaa lagu sameeyay fool xumaa u dambeysay anta waa يعني قفك هذو كفكرة ما أنت واحد تاجر كلي عقلي مجرو وإنه قفك مستقبلك محد عكره وكفكرة مقطع مرك ما هنا دنيا نقطع كارك لما صنايو ما إنه ما تحبط الور هذا حبط فوق على والله إنه سنة هذه حتى كان حبط كل دي ماشي سوق دقائق دار بكرة ما أنت حنا غدي بربرتو واحد disadvantage كبدن وكل عيوة دنيا رضا ما فهمتي هذا لما أوجا ويكوردن ضد بحث صوت تبكر شديو الربينة إنه قاس كشبان because of قبيلك هو هبل قبيلك هبل ما دام والقبيل ما كمان يعني إلهي بشعوبه وقبائل اللي تعرفوا لقدي إلهي بنو أبو رسمة لا قبيلة ده understand each other وإنا اسكفها لكلي قبيلك الوش جينا وصوماليا أيضا قبيلة كينيا أيضا قبيلة وحكلوا جروا بين هو دارود وحلقوا شيء وبين وأضيال مساكين والله النبي وحكت جروا ملا صوماليا تأتمين صوماليا أيضا قبيلة إلهي شعوبته القبائش وشيء وضد والبقومية إني جرت قومية ضد كاس كل نوع وصومالي قومية دين وصومالي قبيلة صحبة صوماليها waxaan kaloo lagu sheegay oo aniga adiga isku kalraanahay isku xadaana isku hadalaana isku aragtiya noqon karnaa yani ma ku kala duwanaan karnaa aragti laakiin in deeply yani wax walba isku mid ah kana Soomaaliya tahay muslim daasa intaas aan ugu filan oo wixii intaas si dhaafaysan u fiicno ugu dheeraad qabyaalada ragga ku heerarsan oo dhan ma harag ku qabiilkiisa aqsantan waa u wada heelinaa saasoo kala afkaarteena noqoto insha Allah waa soo raacayna sideen noqoto haduu maanta farmaajo rag oo dhinacyada iska dhig lahaa qabiilkiisa aan lahayn of course nin walba wuxuu dhila qabiil waa sheekada laakiin muusa sameeynin way adiga marka muxuu ku tara qabiil xukum mid kala daacadnimadiisu caday hadda ninkan marka uu intuu soo istaagay uu dhahayay 10 milyan oo lacagtan waa cilnayna wuxuu sameeyay oo runtii uu faa'iido weyn u sameeyay farmaajo because farmaajo lacagta inuu hay dad badan naysan ogeyn laakiin wuxuu adduunka baray oo Soomaaliya dhan baray farmaajo inuu nin aamin yahay farmaajo inuu nin lagu kalsoonaan kariya lacag 4 sano ka hor wali jeebkiisa inay ku jirto taasoo adduunka tusay sumcaduna ku helay farmaajo maan ilaahina muxuu leeyahay asa anta karahu shay wa khayra lakum khayra wa shirki la sameeyna maanta farmaajo advantage ugu badan ka qaata asaga ku faa'iiday because ayaga shalay waday laakiin ilaahay khayr u bedelay ilaa halka wax oo mandate ka loogu talagalay in Amazon loo kordhiyo oo ninkan sameeyo ciidamada Amazonka
aniga ha ay ilaaliyaan waa mandatekii yani in directii rabo in lagu kordhiyo tuugada dhasho wadankeena burburka ka wada kuwaasaana rabnaa inaan iska saarno waa waxa noogu darawa maxaa kusoo gabagabeynaya dad badanaa meesha xanaaqsan waxaa kusoo gabagabeynaya dhalinyarada wadanka ha loo istaago qabyaalada ha laga fogaado dalka ha la jeclaado dal jaceylkii diintay ka mid tahay aan dalkayga jeclaano aan u kacno wadankeena dhalinyaradeena mustaqbal future qurux badanaa noo soo socdo wadankayga waa very rich way si qurux badan oo noolaanina please naga daaya qabiilka insha Allah ilaahay idinkiis inta ku maqlayso inta ku maqli doontaba hadalkaas inay qaataan aan rajeynaya sorry أنا عدت وحوجا وان spirit وحوجا وان يركعي ما واقيرة سنت هذا كأجمل علم يا حبيبتي thank you يا باي هاي السلام عليكم هاي معك السلام أبي ما شاء الله كل يرتب بايو ضدك قيرة سم جعلنا أفكار قبته داس واي أيضا تامك إيسو جليس بحد هذا ما هو كل فوقاني سنة مركا ما شاء الله تبارك الله أنا هتاو كسي دعايا وكسي دعايا هلي لبا كقبنا هلو السلام عليكم مركان كقبتوك أو شرك barnaamijka meel dhan hadda noo gaarsiisin gacmaha ma idin go-ay walaalayaalow ma noo sheergaraysin dad badana daawan lahay halo asalaamu calaykum haya dadka xaa ka qalda markaa ka qabtee daminayaan maxaa ii qasaysiine heestaa idin dhaanta tii farmaajo geynaya محمد عبد الله فرماجو ما شاء الله إلى اسكت محمد عبد الله فرماجو